ayaa sababay in uu lugta nabar ka soo baxo ka dibna laga gooyo macalin cismaan markii uu isbitaalka ka soo baxay wuxuu ku soo laabtay dugsigiisa si uu u sii wado shaqadiisii barista qur'aanka iyo fidinta diinteenna wuxuuse la kulmay caqabado nololeed oo cusub maadaama uu naafo noqday waxa uu awoodi waayay inuu masaajidka ku soo tukado maadaama uusan helin lug macmal ah sidii uu naafada u noqday ama mootooyinka ay isticmaalaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba macalin cusmaan ayaa ka codsaday ummadda soomaaliyeed iyo ardaydii uu qur-aanka soo baray oo meelo kala duwan ku nool inay ugu yaraan ku caawiyaan mooto iyo lug macmal ah si uu masaajidka u tago sidoo kalena uu uga soo danaysto meesha uu rabo anigwaxaalyh macalin cusmaan sheekh maxamed yuusuf macalin dugsiyaan ahay in mudo ah bakaaro waa dugsiyaan ku dhigi jiray in adiga todobaio toban sano qaxi fooriyogi adaan kasoo orday ceelashaa aadad waa ka soo laabtay hadda madiinaan ku sugnahay madnada diga iy toban sano joogaa marka gadaalaha damb waa xanuunsaday sakoraa uu dhacday marka sakora qarsa soo baxday marka dhowr isbitaalan tagey marka ibn abukaran tag aadan cadn tage d shafiya uu dambeysay lugteydii meeshay kusoo hartay marka alamdulilah waa fiicanaha ad duyada waa laga tagaa wawalba waa adarayiin waa alamdulla ada saasay tahay sodon iyo dhoor aan macalin dugsi ahay ilaa haddan dugsigii aan wadaan dhexfadhiyaa kama tegin meelkama aadin meel aaku qanacsaaha waay meel kalka id oaa ma jiraan wiwaan rab khaatimadii inaan ka dhigto

saddexda wakti ardayda waa is hortaaganahay intay iskool iga jiraan waan inti kal saasaan isku hortaaganaha maasha allah ka waran marka maaad la ulantaa oo socodka yo socodka aad io aadan udhib qaba marka waxa waaye wixii socodka io kaalmeelahay ayaa iga maqan oo meel aan ku fuuli lahay janjaradii waa i dhibaysaa marka waa marata istaago waa i dhibaa

markasan anunsannsoogaladaareest wxaan rajeyna inan hosdaaan sii ilao dadkii waxaanu qaba jiri inaan ku laaftaan raj inha alamacallimiinta dugsiyada qur-aanka ayaa nolosha bulshadeenna uga jira meesha ugu wanaagsan maadaama ay dadka baraan kalaamka alleh iyo culumta kale ee diiniga ah kuwaasoo ah acmaal wanaagsan oo adduun iyo aakhiraba dadka anfacaya maxamud sooaysane tiibiga shabeelle muq- Oh